وسبحان الله مركو روح عندك سلام يا صلاة الإسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رتي حفلة روح حفلة هذا قيمة بدن وحفلة سوى ناقصن لو سوى عجاسبي وحفلة كترجمة إيسا ربيتان كا شعب كريال أوضى العيربان إن حسب كتلا دلك هي كل مية ومر لبعد كقول إيسا تلا دلك وحفلة كترجمة إيسا سيلو سوى عجاسمي باش ما تهلك الحفلة تكون قابلة إيسا بالوين تعالي يونس سيدا أيو الربان إيه يسكو قرب تاقيان سياسي قوغا صاحب كيغا دبتا أحمد ياسين شغال عيان لغو فرصة قال يوها لينو النقضو يسكو دانا سيكو دوبيا قولا وكيل لدا إيه كوات إيه سومالا حفلة دروا حفلة كترجوبة إيسا بالوي تعالي يوري يوريس أود يا كرتيدا أي كل هذا هاي قبل كأول مقالة ما رح يسبوره ما حفلة هو حفلة كترجمة إيسا إن أحمد ياسين شيخ علي أيلا أدوكوه إلا نيسان مصبك قدومي يقول حقيقة قلعة وكيلة دا أو أب مصبك قصر رأي وما تجوغو إن سياسي أهان يا أود أهان با سلطان يدلي بقرب جوكتان حفلة هو حفلة كترجمة إيسا الحزب قطلة دا هيا أي أوتا هاي قول doorashadii oo ay ka adan tahay 72 ciiso inay sidan u taageerayaasho ugu soo qulqulaan xisbiga kulmiye waxay ka turjumaysaa rabitaanka shicib ay rabaan shicibka reer Soomaaliland inuu kulmiye talada mar labaad ku soo noqdo walaalayaal cid indhi soo qasabtay ma jirto cid indhi kaatay xafladda ma jirto waxaad ku tibaateen rabitaankiina waxaad ku tibaateen awood aad indhi ku leedihiin cidda aad dooranaysaan waxaa tartamaya waa saddexda xisbi qaran waxa ka tartamaya waa madaxdeenni Soomaaliland laakiin waxa la isdheer yahay barnaamij baa lagu dooranayaa xisbiyada xisbiga kulmiya wuxuu labada xisbi ee kala dheer yahay barnaamijkiisa waxqabad ee uu soo bandhigay oo iminka intii u dambeysay بروفيسور أحمد إسماعيل سمترو أهل دورك جيجا سومالي رجع وعقوت بدنا وقبل البالك هذا برنامجك تاسو كل مية دت كديري هاي وعقو حسوسا إن أنا قاعد أنا نرير أوضل نعيش بيك كل مية مالي تو حسب كل مية وقول رئيسي وصاب حي هل كي إنه قديم تبدنا إذا واحد وضد تلية بورمة مالي تبدأ كحبال لدرجة تلية وضد تلية بورمة مكواي نول لامي وضد كلابايت iyo wajaha la waalaamay wadada burco ilaa eeri gaabana waa la wadaa qasab ma aha xisbiga talada hayaa inuu wadada eeri gaabo dhameeyo laakiin waxay ahayd inay fikirka keenaan inay ku dhiiran karaan 400 kilomitir iyadoonay dowladda dhaqaaleyga ay noognahay iyadoo ay noognahay international community-ga adduunyada maanta in aqoonsi aynaan haysan iyay haddana ku dhiireen xisbiga kulmiye in 400 kilomitir intuu madaxweyne Axmed Siraaya dhagax dhigo oo maanta kala barmarayo xisbiyada mucaaradka waxay ku andacoonayaan wadada lama dhameyn in la dhameeyo qasab maaha laakiin waxa qasaba in lala yimaado bilowgii wadada in lala yimaado qasab oo ay hamada dowladdu taatay in wadada la bilaabi karo wadada inay meel fiican bay maraysaa xisbiga kulmiye wuxuu wax ka bedelay lacagtii gimaarta burco xisbiga kulmiye waxa uu keenay darajooyinkii ciidamada oo ayna ciidamadeennu ni sare iyo ni hoose ayna markii hore kale lahayn wadooyinkii buu sameeyey wax qabad badan buu xisbiga kulmiye sameeyey maxaa hadaba ka dhiman maxaa se tartamaya waxa tartamaya waa laba xisbi qaran maaha xisbiga ugu cid waa xisbi qaran kulmiye iyo wadan saddex xisbi qaran baa tartamaya labada xisbi ee wadan iyo cid waxay wataan warqad cad bay wataan oo saas oo kala xisbiga kulmiyana wuxuu waqad warqad wax ku qoriyeen oo ay ku qad wax qabadku ku qoriyeen marka warqada cad aydinka lagu qoray wax iyo warqada ay wax ku qoray yihiin waxay kala mudan yihiin in xisbiga kulmiye wax qabadkiisii wixii ka dhiman haddii uu talada ku guuleystay imi kala qaban doono wuxuu garanayaa xisbiga kulmiye ee musharax uu ka yahay muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo runtii isaguna 7 sano in gaarisa madaxweyne ku xigeen ahaa imi kala jaalis u heray inaynu mar labaad u doorano haddii ilaahay idhaahay inuu madaxweyne ku xigeen goolka inoo noqdo xaqna u leh inaynu doorano
labadaasiba waxa weeyaan waa laba nin oo musharaxiinta xisbiga kulmiya oo xaraasha oo inaan ka walwalaynin. Waad ogtihiin Muuse Biixi Cabdi in badan wuxuu halkan u soo galay inuu dalkani gooni isku taago. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta wuxuu soo gaadhay inuu musharax noqdo. Wuxuu soo gaadhay haddana doorashada 20 cisho ka hadhan tahay in ay xafladuhu saa iskaga daba dhacaan gobolka Awdal. Saaka halkan hoolka xaflad baanu ku haynay, wuu soo agaasimay, Ilaahay khayra siiye guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Caawana xaflad baynu ku haynaa, habeen dambena sawba xaflad lagu qabanayaa. Waxaasoo dhan waxa uu sababa Axmed Yaasiin Shacal Ayaal isagaa ka shaqeeya 10 maalmood magaaladaynii la joogay, wuxuu muujinayaa quwadda gobolka ugu leeyahay. Haddii aydaan isa garab taagin siyaasigiina, siyaasigiin waxba ma noqonayo. Haddaan anagu iniga garab inaga weyno waxba ma noqonayno. Waxaan u baahannahay si aanu hore ugu socono inaan garab inaga helno.